wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland ayaa magaalada Ciirgaabo ka daahfurtay xafiiska wasaaraddaasi ee ku yeelanayso gobolka Sanaag waxana munaasabadaasi lagu daahfurayay xafiiska ay wasaaraddu ku yeelanayso gobolka Sanaag ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Aamina Xuseen wasiir ka tirsan xukuumadda mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada madaxda jaamacadaha gobolka mas'uuliyiin ka socotay laamaha dawladda ee gobolka Sanaag waxana ugu horeenba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Aamina Xuseen oo faahfaahin ka bixisay siyaasadda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda munaasabada maanta waxay taaran tahay daahfurka xafiiska gobolka Sanaag ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda hadii aan in yar oo xogay idin ka siiyo shaqooyinka wasaaradda isgaarsiintu ay qaranka u hayso waxa ugu mudan afar ba saldhig ah afar tir ka koobaad wasaaraddu waxay qaranka uga mas'uul tahay kormeerida suuqa isgaarsiinta waxay kaloo mas'uul uga tahay horumarinta adeegsiga tiknoolajiga iyo dawladda iyo bulshadaba waxay ilaahay mahadiyay inay wasaaraddu sameysay xeer nidaamiye ay ku kala xukumi karto kuna kala socon karaan bulshada Soomaaliland iyo shirkadaha isgaarsiintu isla markaana lagu horumarin karo waxa kaloo ka mid ah xeer nidaamiyaha diiwaangelinta nambarada taasi kadib waxa halkaasii ka hadlay xogeyaha dawladda hoose ee degmada Ciirgaabo Saciid Cumar Cabe waayeel mas'uuliyiinka kala socotay jaamacadaha isduwayaal maamulaha dugsiga dayaxa iyo waliba mas'uuliyiin kale kuwaas oo dhamaantoodba soo dhaweeyay xarunta cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee ka furatay magaalada Ciirgaabo waa run maanta wasaaraddu heerka ay marayso waynu aragnaa inay meel fiican tahay waxay inaga sharaf ino ah iyo maamuus inaynu noqono gobolkii saddexaad ee laga hirgeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta Aamina Xuseen Maxamuud Jaamac oo runtii aqoonteeda iyo kartideeda ay xafladani markhaanti ka tahay ay qaranka u qabatay xafiiska wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda gobolka Sanaag uu ku yeelan lahaa gobolka daahfurkiisii uun bayn halkan isku nimi alxamdulillaah maanta waxay maraysaa heer aad u sareeya oo muxuu ahaayay day just like that ay qofku markuu wuxuu dirayo bay maraysaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa ka soo qayb galo xafladda tadaafurka oo wasaaradda isgaarsiinta ay furayso hadda ka hor baa la sheego waxa la yiri gabadha waa isu duwe gabadha waa agaasimaha guud aad iyo aad iyo aad baa lagu faraxsanahay waxaan runtii boorinayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo horumarinta iyo tiknoolajiyadda leeyahay inay xafiis Ciirgaabo ka furto aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana ku mahadnaqayaa waxyaabadan baan la soo dirsaa ruuxaanti waxa weeye miyi iyo magaalada adeeg baan ka wadnaa iyo waxay iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada oo dhammaantoodba ku amaanay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda muddada yaradii xilkaasi haysay iyo isbeddelka ballaaran ee ku sameysay wasaaradda waxaynu joognaa maanta daahfurkii xafiiska isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka Sanaag runtii waxay noo leedahay qiimo weyn muddo badan wasaarado badan oo gobolka ka tirsan oo waxa jiraan xafiisyo lahayn ka mid bay ahayd wasaaradani hadda ka hor horey baanu shir ugu galay agaasimaha guud iyo isduwaha iyo wasiirka Hargeysa agaasimaha guud waxaan kula kaftamay maanta mar haddii aad gobolkiisana ka soo jeedo waxqabadkaaga ugu horeeya ha noqdo inaad xafiis maxaan kula nooga furto Ciirgaabo oo ugu horeeyay wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaheedaba aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa calaashaan xafiiskan ay ka fureen gobolka Sanaag waa ku hambalyeynaynaa muhiimadda maanta tiknoolajiyadu ay leedahayna caalamka iyada hoggaamisa haday dhaqaale tahay haday caafimaad tahay haday waxbarasho tahay maanta waxa la isku dhaafaa cid waliba
adeega tiknoolajiyadeed ay awood u leedahay inay isticmaasho. Gabagabadiina waxaa xariga laga jaray xafiiska cusub ee wasaaradda isgaarsiinta ay ku yeelanayso magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceergaabo.